waqti xaadirkan lagu jiro moobiladu waxay noqdeen qaar nolosheenna mar kasta ku lamaan. Haddaynu jiifna waynu isticmaalaynaa, haddii aynu soconno ama aynu lugaynana waynu isticmaalaynaa. Haddaba waxaa badatay caqabadooyinka lagala kulmayo qofku marka uu socdo ee uu moobiilkiisa ku foororo waxaa ku dhici kara. Injineer haddaba u dhashay Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa uu ka faa'iidaystay dhibaatada jirta, isagoo hindisay waxa uu ku magacdaray ishii saddexaad. 80-jirkan Kuuriyaanka ahi waxa ugu talagalay qalabkan in dadku marka ay ku fooraraan moobiilkooga aanay la kulmin wax dhiba, sida tusaale ahaan oo kale inay meel jiidhaan oo kale. Waxaad u shaqaynaysaa ishani, waxaad ku xidhan doontaa madaxaaga. Kadib marka madaxa aad ku xidhato, haddii tusaale ahaan iminka moobiilka aad ku foorato, ishu waxay ahaan doontaa tu furan. Haddii laakiin madaxaaga aad kor u qaaddo ood moobiilka iska daysad xagga hore eegtana, ishu waxay noqon doontaa mid xidhmaysa, iyadoo la shaqaynaysa sensorka moobiilka. Waxaanu nidhi moobiilka markaad ku foorato, ishu waxay ahaan doontaa tu furan. Hadda waxay ishani awood u leedahay markaad moobiilkaad ku foorato ee waddadii socoto inay awood u leedahay inay dareento adigoo foorara inay kugu sheegto shayga kugu soo dhow. Hadduu yahay tusaale ahaan oo kale gidaar oo kale amba gaadhi oo kale, waxay ku siin doontaa notification sheegaya inuu wax kuu soo dhowyahay. Kadib waxaad samayn doontaa ama korbaad u qaadi doontaa madaxa adigoo shaygii aad ku dhici lahayd si fudud uga weecan kara. Injineerka hidisay qalabkan ayaa waxa uu sheegay in iminka qalabkani uu ku jiro xaaladii tijaabada, isagoo ku tijaabiyey dad aad u fara badan. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu helay feedback fara badan oo ku saabsan qalabkan iyo habka uu shaqaynayo, iyo sidoo kale wixii cilladaa ee u baahan in dib loo hagaajiyaba.